مسؤولين كسعودة وسارد وحبرشادة هير قران وسو قاري مغالادة عيرقابي حرونتو قبل كسناقة يامانتا مغالادة عيرقابو كبلابي قيبين تبواكتي مدحوينة سومالي لان موسى بيحي عبدي ودوان كقرد واقي مغالادة هرقيسين لو قيبيو ارديدة دوكسيادة هو سدحي سومالي لان مناسبة دي لقو قيبين يبواكتا سي وكرد عدي برحادة دوكسيقة چينبري مغالادة عيرقابونا وحا كسو قيب قلي مسؤولين تمامل كقبل كيه دقمدة عيرقابو مسؤولين توسارد وحبرشادة والدين أردي معلمين يسدو كلمامل كدوكسيقاسي وقورينا وحا هالكاسي كادلي سلامبركاسينا فافاهين كبحيي مهمدة إليين بواكتان لقيبين ايو أقاسماء واحدة ديبوطيين تاي وسارد وحبرشادة يسينيس كسومالي لان محمد سليبان عمر ايو مسؤول كلي وكاتيرسان وسارد وحبرشادة بانتين وحمانتا فرحادينا إلينا مدشان السقوة نمادنا إنك أو أتاقن مناسبة دقائبين تبوغاك تلعقلاقان تاه إما دحونا سومال لان وقتكي الله دورشادة وكو غلاي بلانقات كي وسميي كاسو مان تلفوريي إن بوغاك تو وحاي كمديهين واتير كمدا وحبرشادة تيادي دا وقتي وحكا برالها مركا مرع دي ما تا أرضي والباو هلاي بوغي وحكو برالها تدبادا مادكو برالها تدبادي بوغو طابعان waxaan rajaynaynaa inay taasi wax weyn ka tari doonto tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland inaga oo gudanayna mid ka mid ah waajibaadyada qarankeena arruuteena soo gaarsiinay sideer soo marnay buugaagti madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay guud ahaan ardayda Soomaaliland ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka dhigata maanta waxaan u maraynaa xillaynu ka fikirnaa arruurteena buugaagteedii xillana waxbarashadu waxay soo martay waqti ardaygu ku fadhiyo daasad ku fadhiyo gurigooda ka soo qaato sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay maamulaha dugsiga Jember waalidiin iyo sidoo kale kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga maanta waa maalin aad noogu qiimo badan aanu muddo sugeynay oo aynu soo gaadhay buugtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu noogu ballan qaaday in ardaydu arday kasti ku heli doono bilaash todoba buug oo wax ka barto waa maalin aanu u mahadnaqayno dawladda cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhabaysay ballanqaadkii ay noo ballan qaaday kaloo ka codsanay maamulka wasaaradda waxbarashada qalab iyo dhismayaal qalabkii iyo dhismayaashiina insha Allah waxaanu idinka rajaynaynaa sida maanta noo soo gaarsiiseen buugta oo ballanqaadkii hore uga dhabayseen in iyagana noo soo gaarsiisan hadii ay ina gaarsiin ardada oo loogu qaybinayo buugtii madaxweynuhu markuu doorashada galay ku ballan qaaday muxuu ahaa oo uu yidhi ardada bilaash baa looga dhigayaa buugta kuwii ayaa maanta hordhacoodii noo yimi waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka hadiyadii arruurta soo gaarsii aadna soo gaadhay buugaagta ahayd way noo timid waanu u qaybinaynaa jasaakallaa khayr arruurtana waxaan leeyahay maadaama buugaagtii laynoo keenay waa inaynu ilaashanaa tay madaxweynaha Soomaaliland oo usna ugu deeqay buugaag bilaasha oo waxbarasha haddaan waalidiinta nahay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo waliba sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ardayda kula dardaarmay inay xafidaan buugaagtan loo qaybiyey maanta waxaa noo sharafa inaanu maanta halka ku gudoomano haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag buugtii manhajka dugsiyada dhexe kuwaas oo ku deeqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu deeqay ardayda waxaan kaloo mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda oo ugu horeeya wasiirka waxbarashadu wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo hal iyo hadh yaabeenba u taagnaa sidii buugtaasu ay u gaari lahayd gobollada waalidiinta waxaa la gudboon buugtani waa ammaano waxaa laydinku dhi adinka ayaa ka mas-uula marka laga tago maamulaha iyo macallimiinta dugsiga waxa weeye waalidka iyo ilmaha ayaa ka mas-uula sida la idiin sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi buugaagta hadiyadda oo ugu deeqay daayarta ardayda haddaan ugu mahadnaqayna waxaan leenahay
xilbaa inaga saaran waalidiinta wasaaradda waxbarashada ardayda laftooda waa ina bugaagti aynu hananno waa aynu ka faa'iidaysanno waa inaan waxbarashada ku dadaalno kormeerka ee ka socota wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay sidaa laydii sheegay iskuulkii waxaa laydii sheegay 2008 ardayda ku jira waa aragtaan waxaan idin leeyahay dhismo degdeg ayuu rabaa dugsiga jaybar aynu qaybinayno waagtii manhajka ee uu ku ballanqaaday madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ayna soo gaadheen waxa weeye waa ilaahay mahadi weeye maanta farxad bay ku jiraan ardaydu waana waagti lagu ballanqaaday waana mid muhiim ah ardayda waxaa looga baahayaa inay waagta xafitaan oo ilaashadaan run ahaantii cabdiraxmaan axmed elsir star tv ceergaabo